محمد أبيب وآح اللي بان كترسان قولها وكيلة دا ايه جمهورية دا سومالي لان ايه سير رسمية حكومة دا وغسو هرچيستي وحنا ووغوستي دالك دبديسة إيضو إلا إيا حد اللي سوي دينا يوح اللي بان كان يوحا وسلوكسان يهي يمعاردة ديسة هير كان قادي ميشا عي سلقا كوهايسو حسي يشي ورباهين تحقوغا لو باريس إيا دابا قلقو سميسي شخصيغا كان ايه وحا يسوي وغاتي أرهما دورا أه وكوها ولنيه waxana uu xiriir dhow la yeeshay garaadada bariga Soolo oo isku xiray Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo ay gacan saar hoose leeyihiin warbixinteenana ayaynu ku soo koobaynaa dhowr qodob oo foolka ku haya xildhibaankan laga soo doortay gobolka Awdal ee sharci jabinta sameeyay maxamed abiib ayaa ah xildhibaanka tirsan golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxana la doortay 2022kii isaga oo si aan ku tala gal ahayn isu sharaxay una noqday xildhibaanka lagana soo doortay magaalada Ruqyo oo ku taala gobolka Awdal muddo yar gudahoodna waxa uu ku noqday xildhibaanada ugu hadalka taagtaagan ee ay mucaaradada iyo mas'uuliyadda uu hayaa iskaga khaldan yihiin waxana uu muujiyaa inuu si weyn uga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo qorshaha ay waddanka ku hoggaaminayso hase yeeshee ilaa wareediyo intaa dheer ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaanka kani uu xiriirdo qoto dheer ku leeyahay waddanka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland Soomaaliya kuwaasi oo ku tabaabulshaynaya inuu kacdoon ka sameeyo kan laascaanood oo kale ah magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal oo uu ka soo baxay gobolkaasi waxaana jira xiriir isku xiran kaasi oo looga soo horjeedo jiritaanka iyo midnimada jamhuuriyadda Soomaaliland oo waqtigan xaadirka ah saldhigiisu yahay magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland Soomaaliya iyada oo looga arrimiyo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo meelaha kale ee Soomaaliland laga soo geli karo lagana kala furfuri karo midnimadeeda iyo wadajirkeeda waxana qorshahaasi darewalinka ah oo hoggaaminaya siyaasiyiin isbaahaysi leh kuwaasi oo isku raacay haybahan hase yeeshee meel kasta oo ay Soomaaliland ka kala furfuri karaan ayaa ay ka bilaabayaan shaqadooda waxana koobka maxamed abiib oo xuduud dhow la leh kana soo jeeda gobolka Awdal oo ay u sii dhex marayaan kacdoon laga sameeyo magaalada Buurame ee xarunta gobolkaasi محمد أبيب oo noqday xildhibaan u dhaga jilicsan cid kasta oo jamhuuriyadda Soomaaliland kala furfurkeeda iyo sidoo oo kale midnimadeeda ka soo horjeeda ayaa waqtigan xaadirka ah waxa uu ka baxay xayndaabka Soomaaliland isaga oo wareysiyo kala duwan oo uu ku dhaliilayo xukuumadda madaxweyne Biixi sameeyay sidoo oo kalena waxa uu ku hawlan yahay qorshaha ay siyaasiyiintaasi u direen oo ah gobolkiisa inuu ka sameeyo kacdoon looga soo horjeedo Soomaaliland waxa intaasi dheer inuu xiriir dhow la leeyahay gudoomiyaha isaguna Soomaaliland ka goostay Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxana ay heshiisku yihiin sida ila wareediyadu noo xaqiijiyeen kala furfurka Soomaaliland iyo in qarankan is haysta midnimadiisa laga soo horjeesto mas'uuliyiintan ayaa waxa ay si toos ah u jabinayaan dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxana ay ka bixeen xayndaabkii mucaaradnimada iyadoo waqtigan xaadirka ah loo baahan yahay golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland inuu talaabo cad ka qaado hase yeeshee ay u muuqato isaga laftiisu inuu kaalintiisi gabay inkastoo ay xildhibaano isbaahaysi li wadaan mooshinno looga soo horjeedo dhacdooyinka iska daba imanaya iyo sidoo oo kale gudoomiyaha magaalada Laascaanood ku sugan ee aan Soomaaliland rajada ka lahayn waxaana jira shakhsiyaad kale oo golaha wakiilada dhexdooda ku leeyahay Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo aynu ku soo qaadan doono warbixinaheena soo socda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed